hogaamiyaha dhaqanka gooni goosadka ee dalka Yemen ayaa shaaciyay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka wadahadalada Saudi-ga uu marti gelinayo kadib markii dagaal uu la galay ciidamada dawladda Yemen taageersan ee tanuuniyada qof ku dilay magaalada Aden. Aydrus Asubi waa hogaamiyaha golaha kumeel gaarka ee koonfurta ee loo soo gaabiyay magacooga STC ayaa sheegay inuu diyaar u yahay xabad joojin laga hirgeliyo Aden halkaasoo ciidamadu ay qabsadeen madaxtooyada iyo xarumaha ciidanka halkaasoo ay ciidamadiisu qabsadeen. Ciidamada uu hogaaminayay Aydrus Asubi ee doonaya in koonfurta Yemen ay heshiis madaxbannaani ah ay toddobaadkii u tagay dagaal xoogan la galeen ciidamada daacadda waa dawladda labada dhinac ayaa 5 sano ee tagay waxay taageero u ahaayeen isbahaysiga hogaaminaya Saudi-ga iyo Imaaraadku ee dagaalka kula jira xuutiinta taageersan dalka Iran. Aydrus Asubi ayaa sheegay in dagaalkii dhacay toddobaadkii tagay uu ka dhashay daandaasi ka yimid ciidamada daacadda waa madaxweynaha dibad jooga ah ee Riyad Abdul Mansur Hadi. Dawladda Yemen ee madaxweyne Hadi ayaa ku eedeysay jabhada STC iyo Imaaraadka Carab inay doonayaan afkambi balse taasi aanay suurtagelin. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuwu, Wararka Star, Hargeysa.